markii aan maamulkeena iyo macalimiinteena iyo ardadeenaba aan wada tashanay heer mujamacanaaga qaasatan waxaan go'aansanay maadaama aan iskuulka ugu bilicda weyn ugu mugga weyn ee muxuu ahaa gobollada dhexe aan nahay inaan imtixaankaas aan taageerno ku celistii lagu celinayay sababtuna waxay ahaaday arday isku kalsoon wixii uu bartay ku kalsoonaada ee wax ku hela ayaan doonaynaa kalsooni badanna waxaan ku qabnaa wixii aan baranay inaan maaragtay aan wax aan ku qabsan karno waxna ku helin karno haddii daaq waxbarasho tahay iyo haddii ay tahay jaamacad gudaha iyo jaamacad dibadeedba waxaan diyaar u nahay insha allah haddii alla idmo cid kasta ee imtixaan cadaalad eh soo diyaarinayso muxuu ahaa ardada soomaalidu cadaalad falayso waxa ay waday inaan ka qayb qaadano insha allah dadaaladaas aan taageerno anagoo ah iskuulka mujamac diba education ugu weyn gobollada iskuulka magaalada beledweyne ugu weyn waxaan soo dhoweynaynaa imtixaankii centerlaska ee dowladda ay qaadaysay oo naga baaqday waa soo dhoweynaynaa dowladda wax ka codsanaynaa si degan oo hufnaana oo daacad ay ku jirto in imtixaanka noogu soo diyaariso waana soo dhoweynna haddaan ahnay bahda mujamac diba education imtixaankii waxaan aad ugu bogaadinayaa hambalyo qaran aan uga diraaya waa wasiirka waxbarashada imtixaankii uu kansalay oo saddexda maalin socday lixdi maada ka koobnaa imtixaankaas haddii la kansali lahaa runtii dalka waxaa soo waajihi lahaa dhibaatooyin fara badan maadaama uu baxay qish aad u badan arday aan dadaalin misane ahaay inuu ka haro ardayda ficiisa fanfoorka ahaa qish maadaama uu baxay ardaygaas wuxuu ku qasbaa inuu qish karaadsado misane imtixaankii u galo kula meel iyo meel ka sareysa ayaa laga yaabaa adigu dadaalaya inuu ku soo ag fadhiisto midaasna ma ogolaan doono haddii aanay ardayda gobolka hiiraan waxaan dhexda u xirinay sidaan ku galin lahayn kaalmaha hore ee bixinayso dowladda ma rajayn doono inay qof naga geli doonto waa sidaan ku rajaynay aad ayaan ugu faraxsannahay dadaal diyaargarow fara badanna waan u samaynay waxaan aad u taageersannahay wasiirka waxbarashada ee hidiyo dhaqanka ee hidiyo tacliinta sare waxaan usoo dhoweynaynaa imtixaankii hore naga fashilmay oo wasiirku dhahay aan ku celinayaa aad ayaan u taageersanahay haddaan ahay bahdar mujamac ee fanfurada sannadkan ee bixayso waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imtixaankii nalaga kansalo oo la yidhaahdo dibaa loo gelayaa maadaama uu qish badan uu baxay waxaan rajaynayaa in dadka kaalmaha fiican ka geli doonan oo gobolka hiiraan noqon doona gaar ahaan iskuul mujamac aadaan usoo dhoweynayna haddaan nahay bahda iskuul mujamac in imtixaankii dibna loogu celiyo sababtoo ah in badan ayaan soo dadaalaynay oon ka soo qayb qaadanay mana yeeli doonno arday aanan soo dadaalin inuu kaalmahayna uu galo waxaan ahay arday fonfore oo isku diyaarinaya sannadan inuu galo imtixaanka dowliga waan ku faraxsanahay wasiirka waxbarashada cabdulaahi goodax barre inuu joojiyey imtixaankaas sababtoo ah waxaa baxay qish fara badan amaxay heeto ee ardayda heleen arday aanan maanta wax baran ama xeeto aan in badan aan soo dadaalin ah waxaa laga yaabaa qishkaas uu helay awgiis inuu xeeto jagadaada ama jagaleeg uu soo istaago waan ku faraxsanahay cabdulaahi goodax bare inuu joojiyo imtixaankaas sababtoo ah cadaalad iyo miisaan ayaa imaanayo diyaaraan unaan haddaa iskuulka mujamaca dhiibo tacliimna inaan imtixaankaas galno